أين مالك ورني وحن كويدي حداد إبرتك ورسيدا روح عنو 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 دان عنو يو يربان سوراي كوار مركا إن عن تكريات نقطة أظهر لي لذا ودن كان كشقة يسوع إن ما هي كوكو قادنا إسا ما علمي لو قصوا بحش هادوين كاتشيك يسلو سوقا تو من رفات كاسا بدريق لمرة يبل هتات ير تابتين حاجي دي دو كلا إن إن يدو أدوت قانة كسب يدا يعنو ده إن يدا لما كان ورستي وحن أجادي يعني هو يريد نعرف كيف حن أجادي يدو نين هو يريد إن كبرتي إن سد عنو يمكن لصمي ويدو حيدت يا من مل قالوا نشري دت كوا حيد إن دت كده مرك إنغريز كمن اللي تشوي وحبرتي وارد سوار أدو وعلوس مرك حلك مرك يورب مرك اللي هيجي يورب إن وارد أدو إنه أد بلوئجا إن واحد عادي إن إلا لبس نكهر واحد عادي إن إنن بواحد عنتي إن ساندويتش بعنتي لقو ده حتري سيسريس إن سيد أو I don't know سيسريس سيد أو أويل something إن مركب واحد كت القرناء إن أنا وي سيسمين أنا كده حشرين مركب إن أنت مركي أي تيارد يساعدي kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xuseen Cabdi Yare oo kamid ah ragga Soomaalida ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska isla markaana ka shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyay hoteelada waaweyn ee waddanka Ingiriiska isagoo ah chief ka shaqeeya cunta karinta hoteeladan waddanka Ingiriiska Xuseen muddooyinkii ugu dambeeyay basaanad in sheegay waxa uu ku jiray fiilkaasi ama xirfadaasi cunta karinta iyadoo sidaan la wada soconaba inta badan xirfadan ay tahay mid ku yar waddankii hooyo isla markaana aanay ragu inta badan ka shaqeynin hadii ay jiraan hoteelada waaweyn ee waddanka ku yaala ay inta badan dalkii hooyo hoteeladaasi ay ka shaqeeyaan rag ajaaniba hadaba waxaan Xuseen ka wareysan doonaa bal sida ay ugu suurta gashay in hoteeladan caalamiga ah ee waddanka Ingiriiska ku yaala uu ka helo fursadahaasi shaqo iyo waliba sida uu ku bartay cunta karinta laftarkeeda aan Xuseen marka hore waan ku soo dhaweynayaa marlabaadka si dadkayna daawanaya ay ku gartaan waa kuma Xuseen soo dhaw waa kuma marka hore Xuseen ba sharaxaad kooban naftada waa kuma Xuseen wadmaatada Khalid in Xuseen waa nin ku dhashay magaalada Hargeysa in ku soo barbaaray in kasoo guuray in 2002 in way Xuseen dadku waxay isweydiin karaan sidaad ii sheegtay imaka muddo ayaad ahayd nin sheefa oo cuntooyinka kariya isla markaana fiilkaasi ama xirfadaasi ku shaqeeya bal ka waran sidee baad ku noqotay nin hoteeladan waaweyn ee markaa waddankan la joogana dabcan si sahlan lagu ma gaaro inaad hoteel weyn oo caalami ah oo adduunida meelo kala duwan ka shaqeeya aad madbakhiisa u dhacdo bal markaa arintaasi ka waran say kugu suurta gashay xirfadan saad ku baratay caqabadihii aad kala kulantay dhalinyaro badan runtii haday de barnaamijkaagan ama sheekadaada ay dhageystaan waxaan aaminsanahay in ay wax ka kororsan doonaan xirfadan ay ku dhiran doonaan والله هو سؤال وناكسن وحويان دي والده شيكو إن تدد كينو إنت بدن شيف مدغنو إن لكسي وحنا ركرا شيف كإنا مبرتوح وكبلا بي كيشن كغرغي أيو كبلا بي إن وحويان آنيق إيو دي حاجي دي دمر أيا مال مال ما كم بدا آنو عنو إنت بدن عنو نكرين شري مركا مال مال عنو وناكسن من كريي marka xajidiidu waxay ugu tiriin oo ka war hadaa cunada babaratiba in marka waxyaabaha ugu waaweyn ee marka halkaas aan ka baroonay laakiin sida dadkeenu inta badan aynu u badanahay in la wada socono in de sheefka waxaynu haysanaa oo wax de hoteel yar oo meel yar oo de wadankii wax lagu walwalaaqo de qof uu inta dhex galo uu wax walaaqo laakiin inuu aqoon inay tahay in the way yartahay inaynu ogaano marka aniga waxyaabaha igu kalifay waxa kamid ahaa in halka waxaan ka bilaabay horta college ka bilaabay anuu marka 2 years baan dhigtay laakiin sidii dabade in chefka in markay iskuulada lagu dhigta cunada horta waa loo dhigaa waa qayb kamid ah oo cunada marka lagu dhigo in carurta loo dhigo qaar kamid ayaa marka doona inay professional koob noqdo chef
marka in de sidaasay normal ay u soo socdaan marka de qaarba college taga qaarba university taga oo wax dhigtaan left in first degree de master ba dhigtaan in laakiin anigu waxaan ahaa de qof weyn baan ahaa markaan bilaabay markaan laba sanadood baan dhigtay de laba sanadood markaan dhigtay ayaa baan in waxaan ka soo bilaabay marka de hudheelada yar hoose oo de waxa ugu weynaa in wagamama antin wagamama hudheel yar badan de imika ay noqotay markii dambe waxaan u shaqayn jiray Gordon Ramsay big chef ku in Ingiriiska kitchen ki soo kiyala in Heathrow Four Seasons marka way badnaayeen way marka de imika waxay de noqotay inaan de waxaan ku shaqaystaba waa xirfadaadi ah way een muddadaasi aad ku soo jirtay xirfadan cunta karinta een bal ka waran maxaad way aragnima ka dhaxashay caqabada maxaad la kulantay bal hadaad in yar dib ugu noqoto halkaas walaal horta way aragnimo badan way leedahay in oo de wax weeyaan in cunadu marka aad cunada marka taqaano waliba de marka la eegay dadkayga qurbaha jooga in wax weeyaan qurbaha marka joogto noloshii way ka duwan tahay tii wadankii oo laba qof isku xiran marka wax weeyaan inaad guriga kaliin garayso waa easy bay kuu tahay waayo sheefku waa u easy waayo shaqadiisa qayb ka mid ah ay tahay in cunadii adigii xaajiyadii gurigii waa cunadooda samaynaysaan wax weeyaan dhibaato badan uma arkaysid markaad guriga timaado inaad cunno adigii xaajiyadu aad wada samaysaan more interesting more seasoning wax weeyaan oo waxaasaynu samaynay in rasabii gacankaas aad maad aragtay marka waxyaabo badan waxaa jira dee aad isweydiinaysaan noloshu aynay ahayn dhibaato badan gurigiina cleaningkiisii iyo shaqadii guriguna dhibaato badan kuma ahanaysa xagga marka laga eego in way fiican tahay de marka xagga caq la eego in waxyaabaha ka iga hor yimid ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa de anigu de waddankeenni waad aragtayo in de kitchenka inaad gasho waa ceeb marka waxa weeyaan de dhalinyartan aan la shaqeeyo ee dadkan aan la shaqeeya de wax weeyaan talyaani in de you name it all your border in chineseki indiyarti cid walba way wala soo shaqeynaysaa marka dadku waxay kugu oranayaan ayaydiba samayn jirtay rasabiga caynkana marka aniguna dee backgroundka ma haysto in dee qof aan idhaahdo wallaahi qofkaasa waxaa samayn jiray marka aad dhinaca kale aad eegto xaajiyadeedo kale in iyadu aad buu taqaanay rasabiyada iyo cunnada in iyadana markaan wareystay waxaan ogaaday yani hooyadeedna aan arkay waxaan ogaaday iyaduna in hooyadeed inay ka baratay in sida cunnooyinka loo sameeyo hooyadeed waxay dadka aamina milga loona jiray dadku waxay in dadkii marka ingiriisku inala joogay wax bartay marka rasabiyada inay akhrin easy bay ahay marka taalafteedu way caawisabaan ayaan u haystaa marka de caqabado badan way jiraan oo de wax weeyaan way marka in cunto kariyaad noqoto ood hudheelada waddankan ka shaqeyso maxay kugu qaadanaysaa ma cilmi looga soo baxo shahaadooyinkaas sheegay sid loo soo qaato ma rafaadkaasa dariiq la maray bal haddaad in yar taabatid waddankan in haddaanaad professional aanad ahayn orta sideedaba in sheefku waa professional sheef iyo de sheef iska caadi qofka de caadiga sameeyo un wax laakiin professionalka markuu yahay waa inaad shahaado inaad haysato waa importa marka waddankan haddaanad certificate aanad lahaysan ma shaqeyn karaysid oo kama shaqeyn karaysid in maba geli kartidba oo laguma ogola waa xooyaan waa wax in jobbing boardkan iyo waxyaabahan iyo midiyahan iyo waxaan la sameynayo wax weeyaan luqad gaara lagu hadlaa oo waxa lagu waran waxaa soo taygaray maxayga samee soosasiyadan sooskan la sameynayo sidaasaa loo sameynayaa fas mesh weeyaan wax weeyaan inaad la jaan qaado kitchenka saa u shaqeynaya waa inaad idea haysatid ideyaduna wax weyaan de waynaad aqoon waxy aad u leedahay marka hore waynaad basic inta aad leedahay markaasaad de wada karaysaa de sidan jaamacadaha oo kale de haddaad tiyariga aada soo dhigato dee waxaad u baahan tahay practiceka inaad sameyso practiceka haddaad samaysana de waxaad u baahanaysaa inaad hadhow toolo wixii aad muddo badan aad ku shaqeynaysid
way aan inta badan way la soconaa wadankiina xaaladiisa wad la socotaa hoolada waweyn ka jira iyo goobaha cuntooyinka lagu sameeyo maxay ka baran karaan bad oran kartaa een maragtay dadka hoolada iyo ganacsiyada wadankii jira een wadankan adigu aad ka shaqeyso oo hoteladiisa waweyn farqi intee leeg baa u dhaxeeya dadka ayagto de farqi weyn baa u dhaxeeya waayo hoolada imikan de ka shaqeyno kala de boqorada imada oo hoolada qaar wax lagu seexdaa لحكونا بان حبينكي يا وحويان دي تجهر بودد دي تحجرينو العاد حيستويا مركا حويان دي واحد دريميسا دي كوالتيق عمنادا يو لندن مركا توقتو نورمال هو دي لاد عادقا يدو ميلها عمنوين كو ايقالي يهين واحد كاكرانسا يهين اسبينك لا وحالي سيدو وحلو اسبينكرين ايو واحد كدريميسا كوالتيق عمنادو يهين كالدوين تاي dadkeena halkan joogaana inay dadka wadankii joogaana inay su'aasha haday noqoto sideebay aan uga faa'iideysan karayna wax weynde in aynu lagu dadaalo in dhalinyarta wadankii joogta wax la baro oo sheefkan uu noqdo waa mar culture ku galaa oo wax weyn wadanka saabo wuxuu haystaa cunno u gaar ah oo culture kiyuga oo ay dekoranay cunnada wadankayga anaka leh marka waxaan in aynu ka baxno dadkan sheefyada ah ee wadannada kale inooga imanaya in aynu lama oran karayo deeyaan layno imanay oo wax weeyaan adduunku waa cunnadu is dhex socotaa oo aad u baahan tahay experience kan wadannada kale inaad ka qaadato laakiinse haddana waxaynu loo baahan yahay inaynu yeelano waxaynu innagu ay leenahay way markaad eegto ragga soomaalida ama dhalinyarada kale een xirfadan cunta karinta waxaad moodaa inaanay aad ugu dhiiran oo sidaas sheegaysa ama ajnabi baa yimaada oo hoteladii waaweynaa ka shaqeynaya amaba dumarka inta badan idhaahdaan ayaad cuntada iska leh bal aragtida noocaas ah sidee baad u aragtaa wallahi aragtida noocaas waa aragtay aad u xun oo wax weeyaan horta inaku sideynaba waxaanu haysanaa iminka ninku xoranaya waan soo shaqeeyay guriga markaa timaado waxaan soo waan ninkii uu soo shaqeeyay wax laga yaa maanta oo dhan ninkii uu halkaas ka fadhiyo in laakiin sida guriga shaqo badan marka socota gurigu shaqadiisa ma istaagto waa sida hawdheelka oo kale uma marka in ay dhalinyarteenu ay bartaan inay cunnada ay sameeyaan waa wax aad important u ah oo intaanu guursan ilmuhu u barto inuu cunnada sameeyo in dhalinyarteena la baro in inankiyo inantuba ay guriga ay ka shaqeeyaan iyaduna waa qayb ka mid a ma guurku inuu wanaagsanaado oo fiijarku qofka ilmaha ay u fiican tahay marka cunnadu maaha ciyaaryaar maaha waxaweyaan de xaltigaaga ku xiranta waxaad cunaysa marka waxaweyaan dhalinyarteena kale waxaad arkaysaa bariiska waxay cunayaan bowl bahal weyno inta leeg waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo de aan da weyn ahaynba oo calooshiisu halkaa marayso waxaweyaan de booshinku cunayaa badan soo maa marka waxa weeyaan in dee waxay gelaysaa dee dad qayb gaara gelaysaa dad baa dee ka shaqeeya oo dee sheefyadu cunnadu ma karaya laakiinse dee de waxaas oo dhan waa wax iswada maaoo cilmi dhanoo isku wada dhex jira maata u baahan in way xuseen adigu wadankan baad joogtaa xilligaaad sheegtay baad timid ma markii horaad hargeysa iyo xagga aad ka timid baad ka shaqeyn jirtay maaragtay cunto karinta mise bartan unbay ka bilaabmatay sooyaalkaaga cunto karintu oo waxa weeye sidaasaad maad filaysa adiga ku dhaado dee inaad noqon doonto cunto kariyahan maanta hudheelada waaweyn ka shaqeynaya wallaahi horta dee anigu maan maskaxdeeda marnaba may soo gelin oo xataa anu idiyada aan yurub ka haysta way ka duwaneen waxaan islahaa yurub waa meel aad u adag waxaan xusuustaa nin sheefa u shaqeyn jiray inan la yidhaahdo family lahayo hindi cabdimuuse la yidhaahdo hadin hudheel weyn bay ku leedahay hargeysa marka nin u shaqeyn jiro sheef ahaa ayaan maalinku uroniya waxaan ku weydiiyey haddaad ibarto ka hore sida aan wax cuno cunnadaan cunayo yurub baan u socdaay ka war marka dareen noocaasa markayga horeba ayaa igu jiray oo markaan xataa wadankaan imid waxaan xustaa inaan waan laa igu tiri baasta sameeya markaasaan baastadii biyihii oo qabow aan ku dhex riday markaa markaas igu tiri baastadii ma kartay markaasaan ku yihi way soo socotaa marka waxay noqotay de baastadii in la daadiyo marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo wax jira
وبدنا كيف تقول شو مدريمس لكن ما كان هالكين عشوك تو إمكى دينوش إيش بيت هيا فاميلي لبعتن مر قف بينما كتشقنا كسر نقطة هذا وان أورد فريسة تو مركب مرة هذا كتر تبع وحوين إلى ما هو وحوين وحوين جوري وح كبرن وقت كلينينج كين لحاجات شيء جوري وار عندنا دون ما قريب كميله وين مركا ده وإيش بيت هيا إن عندنا سنستوى حد بعتو وين أو عين كاسيا way bal waxa xuseen ku yara noqota wadankii kale wad aragtay oo deenin waxa tii marna wadankii taga halkana jooga marka aad aragto salaahan hygiene oo kale ama nadaafada oo kale iyo cunta karintu bal sida ay isku soo hooskiilayaan iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo maadaama caafimaadkiina iyo cuntaduna isku xidhan yihiin maxaa kaaga baxay wadankii wad aragtay halkana wad joogtay wallahi de ووح عاد خطر واح مركع لنا هيج شينك مركع اللي هيجيو ما عيار عيار ووح وين دي أنكم مركع ندك ووح وين وضن كوا حبا صو وح صو قلاي مكا عن عنود صو جلسة دي ميل بالو إيجا مركع عنود مركع صو كشو وضن كا باور بس صو قاعدة باور كا صو قاعدة هنا دي وال إيجا يو وح وين فريش يحب لي مركع هدول كمركع يما دنا responsibility كمركع أنا كله marka weeyaan de in la ilaaliyo hygiene halkan ama khudradda noqoto ama hilib han noqoto in la ilaaliyo waa hab loo ilaaliyo jiro temperature kiisa iyo xas waa qaybdan oo u baahan in la eego ilaa iyo inta uu surface marka la sameeyo isaguna temperature gaar ayaa de ayaa maxaa la ayaa lagu ayaa jira marka ilaa iyo inta uu tableka uu gaariyo qofka cunaya waa wax qiyaasan weeyaan iyo intuu soconayo plate-kaas waa time isku wada waa wax wada qiyaasan la wada eegay marka qofku wuxuu cunayo briisk oo kaliya waxyaabaha khatarta ah haduu briisk uu qabo iyo kala de aynay dadka inta badan ay u keenaan in ku caloosh uu calo ku xanuunsan marka wadankeenina wax weeyaan dambe baxaynaba taa وقت بدون بقاعدة نساء إلا سمايو لكن إن حدنا لبلابة أو شرعية دقار لبلابة وأرهن مهيمة وي أدو قوات براتي علمهان بادو براتي طبعا لأن يرى بدون ودن كتشوك تانا كلي فرسدهان آده شايو كلا هده اللي هاين إني بران لاين بانخليا بل لأن يرى ودن كتشوك تا تعال إني علمي غن برتان أما باكو قد جرا iyaga gam had kula tan lahayd sideebaad se u maleeyneysa in u suurta gelin karto in fursado wax barasho oo wadankan gudhiisa ah ama wadamada caalamka cilmigani uu waxtarka ku leeyahay inay ku heli karaan marka adigu waa aragnimadaana aad ku biiriso wallahi waruntaayo di wax weeyaan in horto in de isku la sameeyo magaranaysa meelo is college lagu barto cunado waa arin aad u fiican oo marka hadii loo yeero internet chefyo aan chefyo waaweyn oo de ama european kan ama wadanadan waaweyn loo yeero cunada ay bartaan de qofku wax weyn de meeshu doono haddii uu tole wax weyn de hindi oo kale de wadaga ka hindi waa wadanada waa wadan weyn Soomaa hadana waxay qaataan chefyo europe ka qaataan chefyo college-yadooda u bara dhalinyaro inay cunada bartaan marka the why not inaku aynaan inay sameyno waa arrin aad muhiim ah oo qof ay sheegay ugu lahaa in dadkeen waxay ka keenaan Kenya aad iyo aad yaa iyo wadamada dibadda iyo wadamada dibadda oo dhan ugu ka keenaan marka waxa ka fiican in aynu college sameyno oo de wax la baro waxan basic aan ahayn la baray la aan la barin laakiin la baro wax dadka wax tar u ah ayaa ka wanaagsan oo in de aynu aqoonta aynu keenno wadanka sida aynu jaamacadaha oo keenay wax kasta oo loo imanayaan de aqoonta noo aqoon aynu baahanahay way Soomaalidu wad aragtay cuntada cunto waa kulli waa bariis iyo baasto iyo isku dalac iyo in yar oo isla garanayo isma bedesho saddexdeeda waqti Xuseenow bal markaad aragto sida ay Soomaalidu cuntada u karsato iyo dunidan kale aad imika joogto qaabka ay cuntada u karsadaan haday noqoto qoysaska iyo hoteeladaba bisbarbardhig caynkeeyaba ku muuqda cuntooyinka ay dadka Soomaalidu cunaan ma la oran karo waa cunto qofka bilaaadanka ah wax tar u leh mise waxa leedahay in iyo sida ay dadkeen u nool yihiin wax badan baa u baahan in wax laga bedelo deynu korto waxba ma hayno
مركز لو يجيو الدنيا ده مركز لو يجينا في دور ما بحنا واخد وحنان هين بعنا ذي انت بدن ونب بدن بين بحنا بريد وحبا ما بير وحنا ما بيرنا او وحصو صار ودن كيني كم بيرنا ما صو صارنا ان قابك اين وحنا دي وحوي يعني ان ووحد هاي ووحد ديقو انبا وحوين حتى واحد كوسي سنجريني نظر القدرة واحد اسكسن بلا نسل قرن كرو يا دي ودن كانو ادون كانو دي ودن وحوين انت عصو خطر دو كرو وضر نوعه ايكو قور ريا ان نيا قريقان صاحبنا هاي ويقول وا نورش هيدا بيس كوحوين قوري مركا اللي ما دو نظر مركا العنا يو سالة دغن اي واحد وا قول وينو بري وينو تيبل كوينو يهلو رحبين وينو كلفقني وواحد لقيا با ان عنا الله سبحانه وحقورنا أيه دي بعملنا سمينج تسيدنا يا مركب حبيبي إنك وند تما بحينا بقى مكان إن برهنا في مهيم يعني نور الله واي هذه يعني تبغوا يرى نقول هذا كتادا إن هذا هو تال بعضه شقيس عالمية فورسي سنيس يهو ده لك على نقطة قصة شقيس عالمية إن بالمركب إن ير ضدك لأن يرى ده شعل إن علم جان أنت كرنت أي فهمان إن qaabka cunto aad maanta qof ka dalbaday oo lagu raado qofkaasi wax weeye cuntadaas u doonaya hal soo sameeyo ma waxa jira nidaam la raaco oo qofka cuntadiisa si gaar ah loogu sameeyo mise cuntadiinu sidan aan isla garanaynay ah inay diyaarsan tahay oo qofkii looga soo rido un baa ay umad ku shaqeeyaan qaabkaad ku shaqeeyaan wa horta cunadu de cunadu waa laba qaybood oo mid waa tan buffet ee maxalli dhaada diyaarsan soo wada dhigay de inagu taas inuu badanahay way oo amad debris inta weyn ma bihal ma lagu kariyo dist weyn de la soo qaadayo de hilibkiyo de isaguna halka reed ah oo si karsan lagu sagana lagu ridayo waxa uu dhana soo wad maalad laakiin si halkan wax weyn order markuu yimaado to wax kasta fridge ku jira waa laga xayaba qaar wa half cook laakiin wax kasta wax basic laga bilaabayo wax weyn de le eegayo cunadani quality ka leedahay iyo taste ka sameeyso waa technical ya waa wax technical ah oo u baahan de le eegayo sida cunadani isku dhex galeyso aanu haynu de kasoo gurun ma ya way waxa jira inta badan aniguna aan u dheeladan ku arkay maadaama de wadankan ku cusubahay een waxa lagu arkaa inta badan cuntada allergic ay leedahay iyo qofka ma aragtay in la imin yuga ku qorantayba in taaso kale wadankeenii kama jirta dabcan in cuntooyinka qofku markuu allergic leeyahay oo kale ma waxaad u eegtaan imin yuga kadibna waxa soo saartaan cunto aan lahayn ama wad ka saartaan sidee bay taaso kale badab u xalisan wallahi waa kuwa waa waxaad iswaarin aad u culus way marka halkan marka yurub marka leeyahay yurub in waarin aad weyn oo aad ba loo eega in waxa dhacday in ila laba sano ka hor waxa dhacday in inaan ba wax cuntay in sandwich ba cuntay way lagu dhaxtaray sesames in seed or I don't know sesame seed or oil something in marka waxa ku tul qornaa inaanu sesame inaan ku dhex jirin marka inaan tii markii ay diyaaradii raacday ay cuntay ayaba iyadoo cirka maraysay inantii ay dhimatay marka sharci dhan oo wax jira ingiriiska oo la bedelay inanta loogu magacdaray magacyada loogu daray marka wax weeyaan in de looskan marka ay cunayda wadankeena looska dad baa de ku xanuusta oo dad wax jira haddii gacantaad ku taabato saatir haddii taabato gacantana ay barar sabab in dad wax jira fishka haday cunaan eega waxyaabaha soo dhan salariga oo waxyaabaha marka waa waxyaabaha soo waxyaaba important ka la eego marka sharci baa ka yaala marka sharci baa ka yaala qofka hadii cuntadaas uu ku xanuunsanayo kale allergic taa ku yeelanayo kale hadii uu dheel ku siiyo oo uu ka iibiyo una sheegin maxaa ka yaala de waa waa kiis waa waa dheelka big waa dhibaato aad weyn weyn u daweyn karaa wala daweyn karaa laakiin se de process baa la marayo in waxa weeyaan shan qof baa tiin table ka markaad fadhiisataan waiter ka markuu idii yimaado marka waa wad aragtay waxa kugu oranayaan allergic mark waxa ku tiin ya marka qof wuxuu oranaya waxan ku ahay in salary go kale marka warqad ku soo qorayaan chef ka loo soo diraya waxa weeyaan
أوردر كمركوي مهدو أي كقارنته أوف كاسي إنه عن وحاء وولدت كويه مركب حويان دوينة قامها أوف كارا مركب كشقينه قامها مهرو وينو تشوبن بير سوقاته مدي وقارا وح بحالنا سا سكود حجت ويان مركب أوف كا بالصفي وح دونيو أي الله سمينيه marka waa wax weeye marka waa in qofka la ilaaliyo marka caafimaadkiisa waa in la ilaaliyo safety qof ba dadkan iimaanaya hudheelko waxay aaminayeen adigii naftaada ay wax ka dhigan tahay naftaadu qofkani kugu aaminay cunu ka dalbada somalida wax weeyeen naftu wuxuu ku aaminay adiga iyo company-giiba marka waa in waayna qofki deeyaa waa in nafta qofka muhiimada la saaro gabagabadii Hussein waxa ku daawan doonta dhalinyaro badan oo Soomaaliya jecel in ay xirfadan ay bartaan ama sidaad oo kale meel sare ka gaaraan bal fariin aad siin lahayd oo la xidhiidha maaragtay cunta karinta iyo sida ay ku noqon karaan kuwa ku wanaagsan fiilkaasi ma jirtaa ha ay way jirtaayo in midowad ay tawadankii taala oo dhalinyarta wadankii joogta de qof ka deeci alwaano taray garay inuu barto talabaad waa in dawladdu ay de sameeyso meel ay wax ka bartaan oo dadka loo fududeeyo wax weyn de kharash badan baa u baahan tahay in la barto cunooyinka in ta kale dad badan wax jira dhalinyaro iyo qof qurbaan joogo mika ingiriiska oo kale London oo kale la degan wax jira in apprenticeship baa la qaataa oo dhalada qaar baa qaataa college ka tii saamrad ay waxa qaadanaysa course ba qaadanaysa maga halkaas ka soo bilaabaysa soo galaysa walba imi ko kala waqtiyada no kale oo waqtiyada ugu fiican ee ay dadku ay sameyn karaan wadanka ha de wadankiina wax weyn dad badan baa adduunka imi nooga iman doona wadankiina uu isbedelay wad aragtayo isbedelay marka hadda in dadal badan la muujiyo وهجاج دور يال كاسينا وحوها حسين عبد ياري أو شيف إسلامر كانا كشقيه هو دلاد عالمي كأه وطن كان إنجليز كجارهان مجالا لندن كويا لا ورئيس كاسينا وحو يديك جاي من يي إسلام هل كان أو مجالا لندن تاني يوم كلن تدم بيه وحن يديك جاي تجي يا سيداس إيوه نبت كليو